wanaagga markaad samayso inaad adin wanaag heli doontid, rabbi aa midaas ballan qaaday. Gabar soomaaliyeed oo xilliga jaamacadda ku jirtay, xilliga markuu himareys levelku himareys buku diyaarinta, inaad maqashay in kale ma aqaan sheekadaas. Macalinka markaas supervisorka u ahaa ayaa ku adkeeyey, buuggi way keenaysaa, waa lagu celinaya, buuggi way keenay, waa lagu celinaya, buuggi way keenay, meel hebelaa qaldan, meel hebelaa qaldan, meel hebel. Adiga gabadhii ilaa heer ay ka gaarto madbacaddu waxay ku soo daabacanaysay inaad jaamacadda keento si loo dhihin bu micno waxaa soo qalad. Ugu dambeyntii rafaad dheer kadib waa la ogolaaday buuggii wixii waa dhamaysay. Gabadhii shaqay heshay, elboorka ka shaqa bilaaday gabadhii. Marka maalin maalmaha ka mid ah, macalinkii rafaadin jiray ayaa safar u baxay. Intuu safar ku bixin, iyada markuu waxay fadhisaa positionkii oo micnaha timbara lagu dhufanaya qofka inuu duulo, iyadana shareera wadataa feel dheera lagu jiraa macalinkaas. Ninka maanta adiga shareed aa weydiisanaysa qof bil-aadin ah, sagaal bilood ku dhashay, wuxuu ku dhaama malaha, maanta meeshu soo mar waa mari kartaa. Anha waxaa aaminsanahay adiga inaad dhulka iska qaadi karto adoona qofna wax weydiinin, qofna waxba aadan warsanin, just micnaha fikir. Hebel quraacdaysa qadaaba ku daa wax soconaa ma jiro, laakiin kow waxaa la rabaa qofkii quraacda ay ka maqan tahay in qofka la caawiyo oo meel sare la gaarsiiyo. Ujeedka ugu muhiimsan youtuberiskeena haddaan ka wada hadalna, meeshaan goolka ugu muhiimsan waxay tahay in laga sameeyo lacag ama hanti laga sameeyo, waxaas ugu muhiimsan. Haddii laakiin adiga fursadaas maanta aad haysato, waxaan social media waaye, aalad waaye, laga yaaba beri inay iska dhammaato, qof wal meel kale uu galo. Maanta sidaad ma ahaanaysid, laakiin berito adigana ogow inaad qof kale u baahanaysid. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baahda ogaalka soomaalida aan aadka aadka u jecelnahay dhammaantiina soo dhawaada. Maanta waxaa la joogo Ismaaciil Time T V. Waxaan si toos ah discussion ama reaction falcelin aan uga bixin doonaa barnaamij cajiib ah uu ka soo hadlay mid ka mid ah youtuberiska soomaalida oo ah walaalkeen ogaansho. Maanta barnaamijka wadno waxaa waaye in aan ninkan aan waxaan u sheegno, anagana wixii afkaar ahna barnaamijkan mispostigan oo soo dhigay shalay aan waxaan ku darsano. Saaxiibkeen ogaansho wuxuu ka hadlay in asxaab badan ay fariimo ay usoo diraan dhanka gmailka, whatsappka, messengerka, dhan walba ay tahay uu fariin uga soo diro, fariintaas oo ku qotoman ama ujeedkeedu uu yahay in asxaab badan oo youtubers ah uu u xayeysiiyo. Shalay qoraalka aniga hal mar isla aqrinay aniga walaalkay Zakariya, qodobkan sheer oodka markuu ka hadlayay xataa wuxuu racsaday oo dhahay dadka marka kusoo diraan gmailka ay kusoo diraan linkyada youtubekooda, aniga micnaha kama quusanayn, waa aadaa udhaa waa fiirinaya youtube qaar waxaa arkaya udhaa waxba ku jirinba, hal muuqaal xataa kuma jiro. Dadkaas marka wuxuu kuleeyihin ku dhahay in micnaha ii samey kuleeyihin sheerood xataa lacaga ogolnahay. Marka horta midaas ana ahaan waan ku taageeray, maadaama adiga youtuber aad tahay oo aad rabtid in kor isku soo qaado oo aad qof u baahanta inumaan sheerood kuu sameeyo youtubekaagana, horta dheel wax ku jiraa oo updating ahaada youtubekaaga, laakiin youtube maran waxba ku jirin qof se micnaha oo shoor od loogu sameeyo waa adkaane. Taas horta qodobkaas aniga waan ku taageeray, laakiin qodobo qaar ku jiro oo aniga aan kasoo horjeesaday, laakiin balo Zakariya hadda sii watay, balo Zakariya sii wado wixii afkaar gadaana ka dhiibanin insha allah. Aad iyo aad waa sidaas, wuxuu yidhi fariimo badan ay soo gaaraan. Horta inta aniga aan la socday videodays inta badan waa daawadaa, aan la socday fariintaa markuu soo dhigay, horta waxay ahayd dadku inuu u jawaabo, dadku isku mid ma ahan. Haddii 100 qof ama 1000 qof ama 10,000 qof oo wax fariin ay kuu soo diraan oo fariintoodana aad ka jawaabto, qofka laba mid waa in fariintiisa marka aad aragto aad u dirto fariin kale jawaab celin ah, qofka aad u sheegto ruuxaani hussaan miya ahaa youtubeka kusoo biirtaha, marka hore video soo dhigo, marka labaad dadaal samee, juhdi soo bixi, anigana dhiirigelinaha yaa dhankaa dhiirigelinta uu qaabilsan yahay. Waxaa wanaagsaneed in fariinta uu uga soo jawaabo horta kow, kadib uu yidhaahdo saasa wax u jiraan saa samayso, anigana waa ku caawinaya. Qof walba heerkan hadda aad taagan tahay waxaa waaye dadka kusoo gaarsiiyey ayaga le ayaa ku daawanaya, meelfa ku gaarsiiyey mar walbana waxaa waa meesha meesha kasii saraysa sii haaminaysa. Qofkan kaleeto aad leedahay video ma uga jiro, horta aniga mid waa ka xumaado, video ma ugu jiraa leedahay video soo gashto ma xumo. Laga yaabo qofkan maalin 3 maalin 4 maalin kadib inuu soo geliyo
weliba asagoo caqabad haysta. Caqabadda waxaa ka mid ah qofka inuu mobile wax kusoo duuba laga yaabo, duubitaanka xataa ay ku adag tahay mobile wax kasoo duuba, ama qofka mobilekiisa uu qaato kasoo duuba. Walaalkeen ogaansha waxaan leenahay, horta waa mar walba waxaa fiican in la isgarab qabto, mar walba waxaa fiican in la isgarab qabto. Waxaa fiican qofka kaa hooseeya inaa u naxariisato oo kor aa usoo qaado, kor aa usoo qaado. Macnaheeda kor haddaa qofka usoo qaado berita kuma ilma, kuma hilmaama. Laakiin haddii aad dhahdo keliya nio aniga le waxay aniga le waa laga fiican yahay. Waxaa laga rabaa hadna meelaha saraaha minaysa dadka kaa hooseeya dhan inaad waxaa fiican aad caawiso. Qof walba waxaa ku caawin karta aad awoodo, qofka ku caawin karta shout-out, si shout-outka ku caawi. Qofka aa ku caawin karto waxaa ka qalda inaa u sheegi karta aa u sheegto. Qofkii videoda communitiga u dhigi karta aa u dhigto. Qofkii aa dhihi karta inaa saan miya ahaa, saana wax loo edit gareeya, saana wax loo xalliya, saana loo sameeyaa. Intaasaa waa kaaga filanbo. Qofkaa fiiri hal mid intaan dhameyno. Qofka waxaa ku filan video waxaa u sameyn kartaa oo keliya videodiis mid ka mid inaa soo qaado haddii biinka uu qabato ama waxaa u sameyso. Qofka asaga joodiyo wadaa maanta hebel dadka qaar hebel ay isoo jawaabay dartiisa waxuu sameeyaa joodi badan iyo dadaal badan u bixiyaa. Hal qof ka mid a oo dadkaas haddii aad hal marna soo qaado linkigiisa aad soo qaado aad dhahdeen iyo hebel hebel ha la caawiyo, hebel hebel ha la caawiyo, waxaa waa meel meel fiicanay gaaraysa. Haddii laakiin keliya ay noqoto hebel aa quraac haysta qadaan ugu dara wax soconaya maaha, hebel aa quraac haysta qadaan ugu dara wax soconaya ma jiro. Laakiin koo waxaa la rabaa qofkii quraacda ay ka maqan tahay in qofka la caawiyo oo meel sare la gaarsiiyo. Ujeedka ugu muhiimsan youtuberskayna haddaan ka wada hadalna meeshaan goolka ugu muhiimsan waxay tahay in laga sameeyo lacag ama hanti laga sameeyo, waxaas ugu muhiimsan. Haddii laakiin adiga fursadaas maanta aad haysato, waxaan social media waaye, aalad waaye, laga yaabo berina iska dhammaato, qof wal meel kale uu galo maanta sidaad ma ahaanaysid. Laakiin berito adigana ogow inaad qof kale u baahanaysid, marka mala kala ma armo. Marka walaalkeen waxaan ku leenahay ogaansho, dadka aan jecelnahay aad taageerno, barnaamijyada dhiirigelinta aad soo dhigta aan taageerna aad ka mid tahay. Laakiin wanaagga dad qofku marka uu sameynayo ama dadaal uu bixinayo taageero waa loo sii muujiyaa. Hal wanaag aad samayso, hal wanaag aad samayso meel fiican inta aa haminayso kasii fudud aa kusii gaari kartaa adoo waxba aadan haysanin. Maanta haddii qofkaan waxa haysto aad dhahdanayo kaalay saan miya ahaa saan wax u samayso, hal erey aa u samayso isagana bedeli karo mustaqbalkiisa dhan bedeli karo, dalkiisa dhan saas uu ku bedeli karaa. Maanta qof hebel mise micnaha qof oo maanta youtuber haddaa rabta inaad la xiriirtid waa qof inuu kuusii xero waayo ma fahanta. Haddoo kugu xiran aa ismaqashaan waxaaba qof dhan maanta dhan barbole bu kuu sheega aday. Dad qaar sheerood waa sameeyaan, dad qaarna sheerood ma sameeyaan. Marka ana ahaan waxaan barnaamijkaas ugu goon leeyahay ninka maanta adiga sheerood aa weydiisanayso qof bil aadin ah 9 bilood oo ku dhashay wuxuu ku dhaama malaha maanta meeshu soo mar waa mari kartaa. Ana waxaan aaminsanahay adiga inaad dhulka iska qaadi karto adoona qofna wax weydiinin, qofna waxba aadan warsanin, just micnaha fikir afkaartaada un ku dhaqaaq. Waxaan aaga iska imaanaa, waxaan waa aalad waay, waa youtube waay, beri ka maalo gubi kartaa soo hor u sheeg walaalkayga. Maanta wajigaa samaysato, wajiga waa baasaboor, maanta wajigaa samaysato ameel ku mare. Marka ana ahaan waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed jecel inay youtuber noqdaan, in micnaha dadka isbaraan ay rabaan dadaal. Waxaa lagaaga baahanyahay dadaal iyo juhdi bis. Waxaan waa iska imaanaya views waa imaanaya, subscribe waa imaanaya. Just muuqaalada aad soo duubaysa muuqaalaha noqdaan xiiso leh bis. Ha lagu xiiso geliyo. Marka aan intaas waxaan kusoo gabagabeynaa, aan hal midaan raacsanaa. Midaasna waxaa waaye qof walba hortinoo rafaado soo maray. Qof walbaba rafaado ka soo maray. Hadda youtuberada Soomaalida ugu caansan adiga fadhukutiriska haddii la soo sheego waa yaryihiin. Laakiin ninkaan ogaansho waxyaabuhu soo tabiyo horta waa waxyaabo macluumaad aad iyo aad u fiican waa. Ana xataa ku xiranahay. Laakiin qofka maanta asaagaaga amis walaalkaaga daa caabiso beri ka maalin meel fiican oo kaaga soo bixi doonaa. Hal miisaan raacsan amis hal tusaale. Macnaha wanaagga markaad samayso inaad adiga wanaag heli doontid rabbi aa midaas ballan qaaday. Gabar Soomaaliyeed oo xilliga jaamacadda ku jirtay, xilliga marku waxay mareysa levelku waxay mareysa bugu diyaarinta, inaad maqasho in kale ma aqaan sheekadaas. Macalinka markaas supervisorka u ahaa ayaa ku adkeeyey,
بوق وكينسا ولو علنا بوق وكيني ولو علنا بوق وكيني هذا ميل هبرا قلدن ميل هبرا قلدن ميل هبل هذه جبدي إلا هير إيه كجرتو ما بعد حكوسه دابع نسي إن الجامعة دكانتو سيلات لهم بمعنى حسوا قلد وقدم بين ترفات دير كدب على قل هذا بوق وحي وقت مسي إن جبدي شقي هالشيء إن البوق كشقة بلا جبدي مركا مال ما معك مد إيه معلن كي رفادين جري aya safar u baxay inda safar ku bixin idan markuu heefadhisa positionki oo macnaha timber lagu dhufanay qofka inuu duulo idan shareer wada ta felder lagu jira macalinka soo istaagi markaa ma aqoonsa karo qofka meesha fadhi inuu dumir yahay inuu nag yahay inuu wiil yahay en wuxuu markaas waxa sameeyay gadaal soo laabay leedahay maalinta kuwad diyaarad ka tagtay maanta la diyaarad ka tagtay maalinta saddexaad wuxuu dhahay walaalay adiga maxaa iga damacsantaa maxaa iga rabtaa macna ina shareerka iska fiid waxa dhahay aanan imtixaanaa macaanikii kut isku nax ee markaas wuxuu dhahay istaad wax ku aqaan aad ma ku hilmaami karaa ana xataa adiga ku muhiim macna ma ku hilmaami karaa dad waayo aan wax walba ii saxan aya macna dib ii celi jirta adiga waxa dhahay wax walba ku saxan yihiin haddan waxa awood ina gadaal aan ku celiyo oo diyaarad ka tagto laakiin aad aanay adwaan kal qabna diyaarada raaci dhaadno marka waxa ugu goon leeyahay maanta wanaaga daas sameeyso bir wanaagaaga qaadana xumaan daas sameeyso xumaan taada qaadare laakiin maama Soomaalid waxa aad bil aadna qanacnaa daa dhaadid awon ba macnaa daalayo adiga inta awoodid walaalkay inta aad awoodid as dhigi karto maanta dadkan waa la garab qaba karaa garab qabo inta aad awoodin wax u sheega ku leedahay wax u sheegoon intaasan ku soo gabagabeynaa.